أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طوض يا ملك الدنيا على ذلك جوكتان ومركز الإيو أيرو تي في وبرنامج أنا ومقع الدرني الدبكة كهل عيا إيتوبيا إيو تاريخها وصومري وحين كان لدونا صدح قطب إن شاء الله ودق دقا متكس لسان تاريخ هراء تاريخ دحه إيو حالة دمانتا إيو دلك إيتوبيا إيو مريو سيدا لو دكسوية رنهانتي دادك يقانو حبدغن كأما تاريخها geeska afrika iyo isqardoofka qoomiyadaha geeska afrika ku nool ee inta badan dagaalada maanta holcaya waxay salka ku hayaan laba arrimood midii waa cadaawad hore oo u dhaxeysay qoomiyadaha tigre iyo amhara oo muddo soo jirtay laakiin aad loo qarinayay in yar oo dadkuna ay ogihiin ama inta la socotay qaababkii isku qorisku dhiibka ahaa ee labada qoomiyadood ay hardankoodii uu ku saleysnaa dadka la socda way ogihiin midana waxa weeyaan waa awood sheegasho idda maamulaysa dalka Ethiopia labada arrimood baa ugu waaweyn marka labada arrimood mid ahaan ayaan isdul taagi doonaa kulli inaga ka Soomaali ahaan geeska Afrika maadaama annaga qoomiyadaha ugu ballaaran ee saameyn weyn ayay inagu yeelan kartaa mar walba hardanka halka ka dhaca sababtoo ah mid toban iyo mid togan ba ama mid positive ama negative labadaba way inagu yeelanaysa taariikh yar oo kooban baan rabaa marka inaan insha Allah dul istaago barnaamijyo hore naga hadalnay laakiin maanta waa ino muhiim een hardankan koobaad ama qaabkan dagaaladani waxa salka ay ku hayso koo waxaan ka soo bilaabi doonaa hardankii diimaha ee saddexda diimood ee samaawiga ah Tawreed Injiil iyo Furqaan saddexdaba way ku hardameen geeska Afrika hardankaasi waxa uu keenay dagaalada u fara badan oo ay ku dhamaadeen dad aad u tiro badan ee barakac fara badan ee isbeddel qoomiyado ee luqada abuurnay dad yaani dhalan ragan uu ku yaani uu ku dhacay intaba waa ay sameen een geeska Afrika in marka laga hadlayo taariikhdi marka laga hadlayo diintii Nabii Muuse (alayhi salaam) Tawreed marka laga hadlayo aad ayay ugu xoogganayd gaar ahaan xeebaha gobolada waqooyi oo kale een waxaana aanu hayna cadeymo seen tusaya aasaartii ay diimahaasi ka tageen een hab dhaqankii caadooyinkii deegaanada ay deganaayeen een masajidi ay xilliga abuur ay dhulka laga yagleelay ayaan insha Allah aan dhawaan idin soo bandhigi doonaa waxa kale oo aanu hayna een dad joogi Soomaaliyeed ee dhaxlay caadooyinkaasi iyo dhaqamadaasi oo iyagana runtii ku dhaadanaya ama ay ka muuqato qabaailada Soomaalida qayb kamid ah ama hoggaamiyashi Soomaaliyeed astaamaha dagaal ay ku dagaalamay jireen een isqardoofka diintii Nabi Muuse (alayhi salaam) Tawreed iyo Injiil oo markii dambeyaduna ahayd diintii Nabi Ciise (alayhi salaam) dagaalkii ka dhacay wuxuu xoogiisa saameeyay dhulka sare ee maanta loo yaqaan Eritrea iyo Ethiopia sare ilaa iyo xadka la leh Sudan dagaalada halka ka dhacay run ahaantii waa kuwa aad u tiro badan laakiin ku noqon mayna waanu dulmaraya maanta dad badan oo Soomaaliyeed waxay san ogeyn dadka loo yaqaano kooshiyinta bari oo loo kala saaro kuwa buuraleyda ah iyo kuwa dhulka hoose degan iyo kuwa galbeedka degan waxay u kala baxeen qolo qaadata diintii Nabi Muuse (alayhi salaam) qolo qaadata diintii Nabi Ciise (alayhi salaam) masiixiyadda iyo qolo qaadata diinta Islaamka markii ugu dambeysay kooshiyintaasi markaa saddexda diimood kala qaatay iyagii laftooda waxa ka dhacay dagaalo dagaaladaasi waxay sababeen in la kala hayaamo oo la kala guuro dabadeedna ay cadaawad cusub bilaabato cadaawaddaasi in badan oo hore waynu ka sheekeynay cid waliba oo diintii Tawreed ama Injiil ka soo diga ragota oo diinta Islaamka ama Furqaan soo gasha way Soomaaliyoobayeen waxay noqonayeen dad Soomaaliyoow maadaama ay Soomaalidi markii diinta si dhulka ay soo gaadhay ay noqdeen dadkii u gargaaray ee xoogga u qaaday ee ummado dhan gaarsiinay maadaama ay noqdeen hardankaasi dabadeedna waxa uu keenay isbeddelo isbeddelada waxa ku ka ah burburkii ku dhacay magaalada loo yaqaan Aksum oo ay boqortooyo caan ah oo facweyn ay ka jirtay Aksum horena waan uga hadalnay sidii loo kala dhaxlay iyo boqoradii kala dhaxlay waynu ka hadalnay laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno cidii ugu weyneyd ee burburisay saldanadii Aksum saldanada Aksum qarnigii 9aad burburkii ugu weynaa waxa u geystay boqoradii la oran jiray Arawelo Soomaalidu ay wada taqaan iyo soo Soomaalidu inta badan Arawelo
sheeka caruureed iyo sheeka sheeka xariir ay ku soo gaadhey laakiin dhalkii iyo legacy-ga ay ka tagtay ama awoodihii ay lahayd Soomaalidu inta badan looga ma sheekeen qarnigii 9aad Arweela ayaa ku duushay meesha la yiraahdo Aksum oo markaa boqortooyada ka jirtay ahayd mid masiixi ah waxa ayna ka duushay oo iyadana ay yagleeshay taariikhdu waxay isku hayaan laba arrimood deegaanka marka ay Arweela ka duushay ee ciidankii ugu dambeeyay ay ka qaaday ay ku qabsanaysay Aksum waxa la yiraahdaa mar iyada ayaa abuurtay oo aas-aaska iyada ka hormaba jirinba meesha qolana waxay leeyihiin maya way jirtay qoomiyado sida qoomiyadda Agow iyo qoomiyadda loo yaqaan Awi iyo qoomiyadda la yiraahdo nimanka la yiraahdo Khamid saddexdaba waa ay ka jireen meeshaas laakiin iyadu way dogobiyay saartay oo way sii xoojisay ayay qaarna leeyihiin labadaasi tiyoori ayaan halkan ku haynaa waayahay Arweelo magacyo badan ayaa looga yaqaanaa geeska Afrika dadka xabashida sare ee buuraleyda Abisiiniyinta waxay u yaqaaneen Isaad erayga Isaad af ahmaarkii hore ama afkii geeskii hore waxa weeyaan waa dab marka dab qofka hadii loogu yeero muxuu noqonayaa waa ololiye ama waa ololiso marka waa tii ololinays waayo dhulka ay qabsatay oo dhan way gubtay yani dhulka from marka laga soo bilaabo Baxardaar iyo Goojaan meesha maanta yaalaan oo bartankeeda ay yahay Beyt Israa'iil meesha iyada ay deganayd ilaa iyo Aksum ilaa Lalebeele iyo Maqala ilaa iyo xadka Suudaan oo ay qabsatay ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya haysatay dhulalkii badnaa ee ay haysteen qolyihii diimaha Masiixiga way gubtay marka waxay ugu yeeri jireen Isaad ama tii wax gubaysay ama balbalinaysay balbaliso qaar waxay u yaqaaneen Gudis ama Gudet ayay u yaqaaneen Gudet waa eray af Soomaali ahaan marka la micneeyo wuxuu noqonayaa gadaal baan ka sheegi doonaa qoomiyadda loo yaqaan Sidama oo mar dambe abuurantay jabkii Soomaalida iyo qoomiyada kale ka dhex abuurantay oo Koonfurta Itoobiya degan iyadana iyaguna waxay u yaqaaneen Furra erayga Furra waa af Soomaali asliyan Furra gabdhaha loo bixin jiray hore noo sheegney Furrena waxa loo bixin jiray ragga marka markii ay Aksum ku duushay macneentaas kadib ay qabsatay dhulka waxay haysatay bil taariikhdu sheegaysaa 40 sano oo xidid ah halka ay ka duushay markaasan hore u sheegney waxa la yiraahdaa Beyt Israa'iil waa meesha maanta ay dhacaan qoomiyadaha hadda aan soo sheegay ee Agow iyo nimanka la yiraahdo Raali ahada Awi iyo Agow iyo Khimid iyo Ayyuhud beesha la yiraahdo Ayyuhud waa beel kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo aan runtii taariikh dheerna meesha ku leh marar hore badanna aan ka hadalnay cidii daba doonaysa inay baartana way soo heli doontaa afarta kaasona kadib Arweela waxay sabab keentay ama ay sababtay in ay kala tuurto awoodihii ay haysteen diimihii Masiixiga oo halkaasi maamulayay dabadeedna iyadaa la hoos yimid dabadeedna waxay yagleeshay oo xoojisay oo ay kor u qaaday say sheegayaan taariikhdu diintii Tawreed ee Nabi Muuse Calayhi Salaam Arweela diinta ay haysatay maxay ahayd marka taa lafteeda waa inaan isweydiino taariikh badan iyaguna aanu baarnay raadadkii ay kaga tagtay dhulalkii ay gumaysatay raadadkii ay kaga tagtay saldhigyada military ay ku lahayd Soomaaliya iyo Ethiopia iyo bartamaha Ethiopia ilaa Eritrea raadadkaas oo dhan waxaa laga helay calaamadaha diintii Tawreed ayaa laga helay diintii Nabi Muuse Calayhi Salaam calaamadahoodii ayaa laga helay hadii noqon lahayd dharka hadii noqon lahayd agabka hadii noqon lahayd guriyaha waxa lagu xardho hadii noqon lahayd sida xabaalaha dadka loo aasayay dhaadashada hubka yani hubqaadka wixii oo dhan waxa laga helay arintu waxa laga helay diintaas iyo Tawreed marka dad badan oo marka wax ka qoray reer Itoobiya ah waxay aaminsan yihiin diintaas inay haysatay Arweelo ama Isaad ama Gudeed ama Furra niba sida uu yaqaano afarta sano kadib qabsashadeedii Bob ka tirsan Bobobkii joogay dalka Masar oo magaciisa loo oran jiray Bob Philistos oo diintii Coptiga markaasi masaarida u haystay ayaa wuxuu u soo diray ciidamo aad u tiro badan ciidamadaasi ayaa markaa jabiyay sida taariikhdu sheegayso awoodii Arweela ee halkaasi jabintii Arweelo iyo weeqistii diintii markaa iyada ay hoggaaminaysay iyo xoogii iyaga iyo masiixiyiinta ka dhaxaysay waxa uu dib ugu soo fufay Itoobiyada hoos yani sare laakiin dhinaca
gojam iyo gondar ayuu dib ugu soo fufay waxa abuurmay suhdimo dagaal oo cusub waxa dib u bilowmay saldanadii ama boqortooyadii zagwi la oran jiray oon hore uga sheekeenay zagwi oo dad annaga soomaali ahaana aan ku lahayn kaalin weyn aynu ku lahayn zagwi abuuritaankeeda waxaa haddana furmay suhdimaha xeebaha iyo magaalooyin badan oo cusub oo ilaa iyo saylac ku xidhnaa ayaa haddana furmay dagaaladii marka waxay yeesheen wejiyo cusub waxaa soo galay dhiig cusub waxay yeesheen in yacni laysu dhiibo oo qoridhiib aysu qoriisu dhiib ay noqoto maadaama ay mid cusub bilaabatay aragti kalaa markaa daba taallo oon qodobka labaad u geliya aragtida labaad daba taallo waxa weeyeen waxaa la biqliyey ama la karkariyey ama la abuuray aragti la yiraahdo inta badanna laga soo yacni minguuriyey buuggii aan ka sheekeenay ee loo yaqaano fatahnagas oo ah buugga in badan etoobiya lagu soo dhaqayey sistamka iyo ama nidaamka ama xeerarka ama diimaha ama colaadaha buug lagu dhameeyey oo lagu xafiday oo asalkiisina laga keenay masar ayaa la bilaabay buugga marka wuxuu filkiyey aragtida maanta ilaa hadda ay xabashidu ku muusanaabaan ee ah waxaanu ka soo jeednaa boqoradii loona jira shiba oo iyaga ay makeedha u yaqaanaan iyo boqor king solomon ama nebi suleyman caleyhi salaam arrintaasi markaa waxay abuurtay saldanad xiriireed ama saldanad xidideed cusub oo dib oo la wareego buuraleydii sare ee etoobiya oo aan iyada lafteeda hore uga sheekeenay taasi marka waxay samaysay aragti cusub oo ku salaysan in loo soo dhaadhiciya awoodaha dhinaca hoose taa markaa intii aan lagu guulaysan waxaa xoogaystay oo soo baxay diinta islaamka dabadeedna soomaalidii ayaa waxay abuureen ama sameeyeen kacdoonno iyo dagaalo lagu lool yacni aada u fara badan oo dhan walba u kacay dagaaladaasina iyaguna siday u baxeen iyo qaabkay ahaayeen mar kale aan ka sheekeyn doonaa dagaaladii soomaalida oo diinta islaamka marka xoogooda yacni ay daaheen dad xambaarsan iyo dad saada ah oo ardulcarab ka soo naqraacay iyo dadyo badan oo kale oo soomaalida ay islaamisay oo koonfurta etoobiya u badan marka dhulkan layaada sabaad beyt ama dabuub xusboojka ama nimankan layaada koonfurta etoobiya dad badan oo soomaalida ay islaamiyeen dagaaladaasi waxay abuureen oo kale cadow iyo suhdin cusub dagaaladii marka hore ee ku salaysnayd tawreed iyo injiil way soo jeesteen diinta islaamka markaasi awooddeeda socotay oo adduunkuna ku fidaysay ayaa lagu soo jeestay halka haddana waxaa ka bilowday dagaalo cusub iyo qaab cusub iyo istaraatiijiye la yegleelo si looga hortago fidka diinta islaamka dabadeedna dagaalka halkaa ka bilowday dagaaladaasi markaa iyaguna waxay ahaayeen kuwa isdaba socda lamna dengel ninkii la oran jiray oo kale alexander ninkii la oran jiray bada mariam arwa yacni sowat ilaa iyo mililiqii koowaad mililiqii labaad haddana waa kii suhdintii dagaal lafteeda la koosatay dagaaladii ama qabsashadii afrika koonfurta america iyo asia kaasoo ahayd afar iyo siddeetankii mililiq marka aragtiyihii hore isagoo xambaarsan ee ku salaysnayd dhulkan waxaa iska taliya ama iska leh dadka ka soo jeeda boqor solomon iyo boqorad makeda king solomon iyo shiba dadka kasoo jeeda dhulkan iska leh inta kalena way u qidmeeyaan aragtida ahayd ayuu mililiq haddana sii xoojiyey waa kii dhambaalla adduunka u diray dhambaalladii adduunka u diray uu meel walba ka yacni ka hadlay horaan oga hadalnay taa marka haddana waxay abuurtay suhdin kale ayay samaysay mililiq marka waa ninka ku guulaystay diimihii hore iyo istaraatiijiyadii hore iyo cadaawaddii hore inta laga yimaado in loo soo jeesto kooshiyiinta in layskaba raaciyo oo dee soomaalidu hoggaanka u haysay oo oromo iyo canfar iyo agow iyo kuwa horean u sheenayga waaba la qabsaday oo yacni kooshiyiinta buuraleyda waa la qabsaday kuwii hoose yacni saho oo qeyb ka mid a beja oo qeyb ka mid a iyaguna waxa weeyaan waxaa la raaciyey dee dhinaca sare raaceen laakiin hadda waxaa loo soo jeestay kooshiyiintii hoose oo awooddooda ama baarqabyada ahaa canfar iyo soomaali iyo oromo oo kale mililiq markaa guulihiisaasi wuxuu ka indhasaabay cadaawadihii hore ayuu afjaray dabadeedna wuxuu abuuray wax layaado etoobiyada cusub aksam oo mar walba ay ku dhaadan jireen etoobiyaankii hore ama xabashidii hore wuxuu ballan ku galay ama ballan ku qaaday inuu abuuri doono suhdin cusub deegaamo cusub madax cusub iyo xarun cusub oo etoobiya cusub lagu sameeyo
marka Minilik waxa la yiraahdaa markii laga yimaado boqortooyinkii hore ee ku wadahay wuxuu ahaa ninka yani dagoobiyada saaray in ay Ethiopia fido baahad yeelato. Taswiirta aan soo dhigay meesha barnaamijka haddaad aragtaan waxay idin tusinaysaa qaabkii uu Minilik u qabsaday Ethiopiada maanta, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, yani siduu u qabsaday. Wuxuu ahaa ninka riyada maanta lagu riyoonayo inay Amhara ama Xabashi dib u soo noqoto. Ninka wuxuu ahaa seeska u dhigay Minilik. Marka laga yimaado sodomeeyadii, Haile Selassie ayaa haddana wuxuu ahaa ninkii aragtiyahaasi sii xambaaray. Haile Selassie oon aragtidiisi ka salgaarin oo way tolla ayeydahaya oo dhiigbaxaya, isna waa tii wafaaday. Waa kii Mengistu meesha qabsaday lagu dilay, Mengistu meesha ka sii waday, Mengistuna Males buu kusoo ku keenay, Malesna soo waday. Waa kii Dayila iyo Almaryan Islaam waa kii soo gaarsiiyey, Kaana waa kan maanta abbihii soo gaarsiiyey. Arrimuhu marka sidaasi horta ay isugu daba xidhnaayeen qaab diimeed, qaab cadaawadeed, qaab soodiimeed, saasaa la isu daba socday. Dabadeedna buugga looran jiray Fatahanagas oo isagu ah buugga laga dheegto ama laga akhristo siday wax u jireen iyo qaabka loo maamulayo Ethiopia, barnaamij horaan kaga hadalnay, waxaanu sheegnay kaasi inuu soo gabagaboobayo sababtoo ah dadkii la yiri weligood Ethiopia waxba kama noqon karaan, ma hogaamin karaan, wax kama qaban karaan, ma hulin karaan hannaankeeda iyo heykalkeeda dowladeed ayaa wadda ka qabsaday oo ah qoomiyadda Oromo. Marka Canfor iyo Soomaali inay Ethiopia iyaguna qabsanayaan waxay ku xiran tahay sida ay iyagu markaasi u dadaalaan oo ay ula mid noqdaan qoomiyadaha kale. Waxaan ku imanayaa marka xaaladda maanta taagan ee dhibaatooyinka hadda ka socda Ethiopia, ee dagaaladan hadda runtii ay soo rogal celiyeen qoomiyadda Tigreega. Dagaaladani saan hore u sheegay laba arrimood baa saldhig u ah. Qoomiyadda Tigreega waxaan ogeyn 2018-kii qabsashadii markuu Abiy meesha yimid, isbeddel weyn inuu Ethiopia ka dhacay, isbeddelkaasi inuu u cuntami waayey. Tigre waa kuwii ogeyn waxay sameeyeen dib uguma noqonayo. Jobkii loo geystay way soo noqdeen. Waxaa isweydiinaya yaa soo celiyey Tigre, sidee u soo noqdeen, awoodda yaa siiyey, hagee hubkiisa aanada ka helen, yaa baritaaray, yaa adduunka uga loobin gareeyey. Tigre waxa weeyaan adduunku waxay ku leeyihiin intii ay meesha 30 sano haysteen dad iyaga u adeega oo u khidmeeya oo xataa Soomaaliya haystaan. Meel walba oo magaalo kasta oo Soomaaliya maanta ama 5 Soomaaliyeedba dad TPLF-ta dad u khidmeyn jiray ama haddaba u khidmeeya oo u shaqeeya ayaa jira. Dad waxaa jira lacagtii ay Soomaaliya kasoo dhaceen, lacagtii xamar suuqa bakaaraha laga soo dhacay markii xamar galeen 2006-dii ay ummada Soomaaliya ku baabiyeen lacagihii lasoo dhacay iyo hantidii, dad baa ugu shaqeeya ilaa maalinka maanta oo Soomaaliya oo jooga magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed. Dhowaanna waadikii la socday in magaalada Jigjiga 400 intaasoo nin oo Soomaaliya oo ganacsataa lagu xirxiray oo u shaqeynayay. Tigre soo laabashadooda waxaa inta badan la yidhaahdaa laba arrimood baa saldhig u ah. Kow, waxaa jira heshiisyo caalamiya oo reer galbeedka ay la galeen Tigre iyo Amhara muddooyin fara badan. Tigre iyo Amhara waxaa la aaminsan yahay inay yihiin labada qowmiyadood ee Ethiopia mar walba inay iyaga maamulaan ay tahay. Sababta loo cuskanayo waxa weeye waa arrimo diimeed, waa arrimo diimeed iyo arrimo xiriir taariikheed oo ka dhexeeya reer galbeedka iyo labada qowmiyadood. Waxaa la aaminsan yahay Ethiopia haddii ay gacanta u gasho dad muslim oo Oromo ah ama Canfar ah ama Soomaali ah ama muslimiinta kale inay isbedelayso taariikhdii ama juqraafiga dalka wadamadan bariga Afrika inay isbedelayso. Waxaa la aaminsan yahay xiriirkii soo jireenka ahaa ee ilaa iyo Greek-gii ilaa iyo Roman-kii ilaa iyo Coptic-gii ilaa iyo yacni waqtiyo fog soo jiray inay meesha ka baxayaan. Kolka soo noqoshada Tigre arrimahaasi qayb ayay ka tahay. Hadday marka Tigre maanta hadda waa la socotaan waddadii weyneed ee Djibouti ka imanaysay Addis Ababa soo gelisay ayaa la kulaalaya. Waddadaasi haddii la qabsado magaalada dhisay oo xarun weyn ahayd oo muhiim ahayd oo halgankii Islaamka iyo Soomaalidana qayb weyn ku leh iyadana la qabsaday Addis Ababa lagu soo socdo, maxaa dhici kara? Waxyaabaha dhici kara marka aan isweydiino qodobkayga saddexaadba marka u gudbaya, Amhara waxay aaminsan tahay Ethiopia mida diin mida af mida, intaasi aaminsan tahay. Soo noqoshadeeduna waxa weeyaan weli waa ligan, yani wax la cadeyn karaya maha in Amhara soo noqon karto. Sababta ay soo noqon kareen waxa weeyaan Amharadu waxay sheegtaan
inay yihiin 25 milyan, waxay sheegtay inay yihiin hantiilayaal, waxaanan shaki ku jirin ahmaaradu inay leeyihiin dad badan oo khubro ah oo caalamka jooga oo inta badan Ethiopia wax laga weydiiyo. Laakiin geeska Afrika waxaa shaqeeyo aragti Tigreegu aaminsan yihiin. Aragtidaas waxa weeye, qorigaaga waa inuu degta kuu suran yahay. Haddaad doonayso inaad Afrika ku noolaato, waa inuu qorigaaga degta kuu suran yahay. Ahmaara ma doonaya inay dagaalamaan. Hadda waad arkaysaan 25 milyan ayaa waxaa eryanaya 200 qof aa eryanaysa. Ma doonaya inay dagaalamaan. Shiray hadda ku qabteen Mareykanka iyo Yurub oo guud waxay sheegeen in laga awood badan yahay, laakiin aysan dagaal doonaynin. Haddii marka Tigre ay soo noqdaan, maxaa dhalan kara? Tigre waan ogeyn dhibtay u geysteen Soomaali, Oromo, Anfar, Ethiopia, Geeska Afrika ilaa Kenya, dhibtay u geysteen waan ogsoonahay. Waxaa ka dhalan karay waa mid aan ognahay. Haddii marka Ahmaara iyo si kale lagu keenay, maxaa dhalan? Labada dhanba noo mid waxaa la yiri hal laba gacmood la dhilmi dhanna uma fayoobo. Labada mid noo ilka qabow ma jirto. Sababto ah waxa weeyaan dadku marka ay leeyihiin hadaf siyaasadeed, ujeeddo mid ah, istaraatiijiyo qoomiyadnimo aaminsan yihiin, dadkaasi waa lala geli karaa. Laakiin dad meel cilaa tagan oo awr caddaysina, de awr caddaysina cidna waan la gelmaysa. Awr caddaysiga waxaa la yiraahdaa awrka aan la rarnayn ama aan rarkaba gaarin oo de iska maran ayaa la yiraahdaa caddaysin. Marka awr caddaysina oo reeryo iyo rar iyo waxba lahayn, dee cid wax ku aaminaysa ma jirto. Marka gabagabadii barnaamijkayga waxaan kusoo gunaanadayaa qoomiyadaha Canfar iyo Oromo iyo Soomaali mid baa seegtay. Hadda koorna aan ka hadlay, abiyi markuu yimid aan ka hadlay, waxaa seegtay maadaama yihiin 3 qoomiyadood oo isku si loo cadaadinayay, maadaama yihiin 3 qoomiyadood oo muslim u badan, maadaama yihiin 3 qoomiyadood oo geeska Afrika ugu badan, maadaama yihiin dad meel istaraatiiji ah degan, maadaama yihiin dad wax badan wadaaga, yacni waxay ku guul daraysteen inay abuuraan dad khubro ah oo ka shaqeeya danta qoomiyadahaasi, kuwaasi oo yagleela ama sameeyo golayaal u taliya bulshadan oo ka hadla siyaasadooda, noloshooda, ayatiinka, yacni khayraadka haystaan, xiriirka ka dhexeeya iyaga, xiriirka caalamka ka dhexeeya, inay abuuraan khubro ama golayaal ayaa loogu guul daraystay. Weli waa hawtul hamag 3 qoomiyadood. Weli waa hawtul hamag. Dagaal kasta oo dhaco, dadka ku le'anaya ama ku jabay waa 3 qoomiyadood. Khasaare kasta oo yimaado iyagay saameynaysaa. Gabagabadii marka dagaaladan imika socda, ka Soomaali ahaan inagu muxay tahay qiimaha ama micnaha uu inoogu fadhiyo? Dad badan waxay aaminsan yihiin burburka Ethiopia inay wax weyn tahay ama la baraarayo. Laakiin sidaa ma aha. Marka aad eegto xaajada sidee tahay, sidaa ma aha. Culayska ugu badan ama dhibaatada ugu badan ama barakaca ugu badan ama raadka yacni ayatinka xun ee inagu yeelan karaya ugu badan wuxuu ku dhici doonaa waa innaga. Waa from Djibouti ilaa gobollada waqooyi ilaa Soomaali galbeed ayuu ku dhacayaa. Waa haddii ay sida ay filayaan dadka qaar ay noqoto oo dildilaaca intuu bilowdo sidaa lagu kala yaaco, waayo webiga ama biyaha awooddooda hadba waxay u qumaan ama ay u socdaan halka u jilacsan. Buuraha dee ma fuulo, biyuhu buuraha ma fuulaan, laakiin looxa halka uu buurta ka kufayso ama gulucda ama cirifka ama geesaha ama halka ciidda ee godan ayay biyuhu maraan. Dee innagu mar haddeenna maanta siyaasad guud oo Soomaaliyeed aysan jirin, mar haddaysan jirin siyaasiyiin Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay oo inta meel fariistaan shiraya ka hadlaya ayatiinkooda ka hadlaya waxa soo socda, mar haddaysan jirin dhibaatada ugu weyn inagay nagu dhicin. Maxaan markaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon, waxaynu leenahay dad khubro ah, waxaynu leenahay dad badan oo aqoonyahana oo qurbaha ku nool ama dunida qaar geeska Afrika ku nool, Nairobi ku nool, Djibouti, Muqdisho, meelo badan dad joogaa jira. Waxaa u furan weli inay bulshadooda u digaan oo uga digaan dhibaatooyinka soo socda, sababtoo ah mar haddaad Soomaali tahay, qoomiyad kasta oo halkaa timaado waxay isku dayayaan inay qof Soomaalidu maquuniyaan. Laba arrimood: khayraadka aad haysato oo lagugu maquuniyo, iyo awoodda adiga aad leedahay Ilaahay ku siiyay iyo juqraafiga aad deganta oo lagugu maquuniyo, weliba iyada lagugu adeegsanayo kuwa adiga qayb ka mid ah. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa dagaaladani maaha kuwa sahlan. Dagaaladani marba waxay yeelanayaan weji,
mar waji diimeed mar waji qoomiyadeed mar waji dhaqaale mar waxa yeelanaya waji iskaashi caalami ah oo ku foogan Soomaali in la iskaba raaciyo marka waxaa haboon qof walba halka uu joogo in uu ka joogsado oo uu fahmo ujeeddada oo laga gudbo reer hebel ba heblaya maanta la qadiyay reer hebel baa lagu socdaa reer hebel baa meeshii yani sad bursatay yani reer hebelnimadan aan ku mashquulsannahay iyo waxa Itoobiyada ka socda wax isu dhigmaba ma ahaba marka inta ayaan ku shaafmeynayaa barnaamijkeenni aan uga maga darnay dabka ka holacay Itoobiya taariikhda uu soo maray oo xaalado kala duwaneed ahayd barnaamijkan waxaad kala socoteen Euro TV waxaan isku soo dubiriday maacadka la yiraahdo Carro Edeg oo hostaga golaha Somatology anigoo Sufabrona ayaan idin soo gudbinayay inta barnaamijka mid la mid ah ku kulmeynana waxaan kaga tageynaa fiya maalinlaha.